بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل ونايسن داود يالبسل وهذا برنامج كابل قد مقدشة كابل بشا بركيسن رمضان وحا قترتمي دونا ياسين إبراهيم حسين وحانا قترتمي دونا أمال محمد أحمد وحان جعلها إغورين إنا سودو ويو مرتدة برنامج كيغا سودو هذا أمال سودو مدبا هاي نمع هذا أفرح سنة هاي إنا قصو خيب كل برنامج كان وأنا مركي أقول بس إن شاء الله عرجينا أقول إن شاء الله أعلى ما سنتي وكذا ما دعنا يا كقيم كل كبرامج كان ياسين أدنى سودو دوا ما شاء الله ومركي أقول بس أعلى وفرح سنة إن شاء الله عرجينا ما أنت نقول إن شاء الله إن شاء الله وحلا ما تقانين قر اللبنين كم قصص سوى ده فضل اسمه هاي اسمه فاشو أدي أدها ياسين إنا برنامج كان كتب قشي سيوا عرفتها ولي ببدأ إيرنا ما تعي برنامج عن إنك سوق قبل أنا هذا وفرح سنة ما شاء الله إنا ما دام أقول لك ترى سمع لنا برشة أوكل أنت كي جاتي جامعة يونيفرس هون أوف أفريقيا يونيفرس كارت كل ده IT وهي هذا وما سنتع أمل إنا سوى عرفت برنامج كان كتب قشي هذا وفرح سنة أي إن ما دام وحبرش الوقت هسا معلنا وحبرش ذوق أنت إن اللي قاعد قاتي والله أنا وها university level معدتها قرهان جامعة مقدشة faculty of nursing أي فرتا وهي هذا ما سنتي وفرح سنة إذا كود أي رأينا برامج كتر سنتان قرتونا سمي سنة نا سينو كان عدة سؤال هاي قبل أبن عيان حرفها A E B سلا عام كا أي ورقدنا كتورا أدي قال السؤال هو بلاه دهنا ما دام حرفك أ عتقبستي أما إيه ياسين بقول نسيك برامج كدب عن سيدي هرمها إن دب عن سؤالها داركتي نكون دهنا ما دام هيرك يقدم بيا نسوق هرني وحاجر دهن تعال سؤال أو دب عن إن محام كل هذا إن جوب جلين أما تشويسك وأنا سؤال شيء نسدحات فإذاسي هو دب عن وجرة وحقو آمن كنا برامج كان عدة قول سنة لكن ما جرت واحد قفتي سؤال شو جوه الرئيسة طبعا نحن نقول ده انتهى سؤال ديني ياسين وحي كل هذا هاي المسجر أي قرآن كله وش جاي مجا نبي يوسف عليه السلام مرة بعد أيام كوه علنا سؤال شن المسجر أي قرآن كله وش جاي مجا نبي يوسف عليه السلام مركي ودم بيسي أيام كوه عليه سؤال شن المسجر أي قرآن كله وش جاي مجا نبي يوسف عليه السلام جوابته صح إن بحين دوتيد أي رجينا يا إن شاء الله ياسين سؤله دواء ما شاء الله على وش شيء لحجر وعلى وش شيء لحجر لحجر هذا وما سنت هاي ياسين جوابتك بحسي ما هم الصحة هدي أمال أيك فايدي سنة سو أمال سؤله والله هاي هدي أسكتي سويش جوتي يعني كم ساعة قصته الله وريد من سدكسي سكولكي لحن يستحجر لحن يستحجر هذا وما سنت هاي عندك ما هذا مرعلين إنا هدبا وحالو شيغي تدبا يلا باتنجا وحالو شيغي نبي يوسف عليه السلام قرانكا تدبا يلا باتنجا فعرجينا يا إن مركلتة آني إذن حرير مريدونين مركن دبعا سؤاش وادنا أمال أمال سؤاش هذا هو رئيس حكولة داعي المسجر أيا نبي محمد عليه السلام قرانكا لغو شيغي عنكو عليا مركلتة المسجر أي نبي محمد عليه السلام قرآن كله شيء مركو قدام بيساء هذه أنكو عليو إن المسجر أي قرآن كله شيء نبي محمد نبي تقولين حريصه كي ساعته جوابته صح هنا بحين جونتيد أي رجينا يا هذه أنا سكدي جوابت أنكو عليو حين قلنا ساعة أفرجر وحلو شيء أفرجر هذا وما سنت هاي جوابت أكبر حسين ومسحة وهكذا مركنا وسؤالنا دب عن صدحات برامج كيجي يسؤال شلبات توسكا ياسين ياسين سؤالنا وحي كل هذا هاي شيك مجا قبل جاي كجيران تدعية صوص صعدة يا أبوان كي تري مجا عيسى كل جود الضوما الرب وقيب شك بستي قف كستو كبتيو أما كلها أما كر دير فولا بعد كلون كجرا كله كته أما سكوب شاه نم نبكذب كيلو قري إلهه لكن نسيني
aan kugu celiyo mar kaleete sheeg magaca gabayga ay ku jiraan tudciyada soo socda iyo abwaankii tiriyey magaciisa kulligood addoommaha rabow qaybsho kibistiiye qof kastoo kabtiyo ama kalaha ama kur dheer fuula baad kaluun ku jiraa kulay ku tahee amase koob shaah ah ninba kadabkii loo qoray ilaah uu la kulansiinayo markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa su-aashan oo su-aal taariikh dalka ah sheeg magaca gabayga ay ku jiraan tudciyada soo socda iyo abwaankii tiriyey magaciisa kulligood addoommaha rabow qaybsho kibistiiye qof kastoo kabtiyo ama kalaha ama kur dheer fuula baad kaluun ku jira kulay ku tahee amase koob shaah ah ninba kadabkii loo qoray ilaah uu la kulansiiyey jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajaynayaa yaasiin soo dhowow waa dhowahay maasha allah jawaabtooda isku day waa abwaan xaaji aadan afqaloof waa xaaji aadan afqaloof laakiin waxay ku leedahay sheeg gabaygan ay ku jiraan tuucida soo socda iyo abwaankii tiriye magaciisa gabaygan waa lagaa rabaa gabayga magaciisa saddexdii mar oo aan ugu talagalnay inaan baahino waa sheegnay ma garanaa leeda haye amaalday ka faaidaysanaysid adiga aan isku dayo waxaa tiri ibraahim hadraawi abwaan hadraawi aa tiri gabagaas magaciis maysid aadaa u mahadsan tihiin isku daygiina wacan gabaygaasi waxaa tiriyey ismaaciil mire wuxuuna ku jiraa gabayga rabow waa ragow kibirka waa lagu kufaa haddii aan mar kale idinkugu celiyo gabaygaasi ay ku jireen ereyadaasi waxaa tiriyey ismaaciil mire waxayna ku jiraan gabayga rabow waa ragow cafwan kibirka waa lagu kufaa markan waa su-aashaada dabcan waana su-aal tii hadda lamida ama gabayga gabaydaas isku tiina maal isma fiicni aadaa u mahadsan tahay su-aashaadana waxay ku leedahay yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tudiciyada soo socda magaca gabayga lagaama rabo aan kugu celiyo yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tudiciyada soo socda ingiriis dalkiisa murxay oo cunay magoolkiisa isagoo musaafura subax kamid waa ka miinshay oo lagu mintiday wow dhayman midna warkan fuulay maskax kama dhaline waa kama daaline wiil baa helay macaankiiye aan kugu celiyo mar kaleete yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tudciyada soo socda ingiriis dalkiisa murxay oo cunay magoolkiisa isagoo musaafura subax ka miinshay oo lagu mintiday wow dhayman midna warkan fuulay maskax kama daaline wiil baa helay macaankiiye marka ugu dambeysa ayaan kugu celinaya gabaygan yaa tiriyey gabayga ay ku jiraan tudciyada soo socda ingiriis dalkiisii murxay oo cunay magoolkiisa isagoo musaafura subax ka miinanshay waa ka miinanshay oo lagu mintiday wow dhayman midna warkan fuulay maskax kama daaline wiilal baa helay macaankiiye jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajaynayaa soo dhowo amaala insha allah wa dhawaa haddaan isku daa ka warceliyo jawaabta waxay noqonaysaa cabdullaahi suldaan timacade abwaan timacade ayaa tiri waaya aadaa u mahadsan tahay jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa haddii aa ka faa'iidaysanaysaasiin haddaa isku day waa abwaan sayid maxamed cabdullah xasan waaya adna jawaabta ka bixisay maaha mid saxa gabaygaasi waxaa tiriyey abwaan aadan carab waxayna ku jiraan gabayga la yidhaahdo minister minister gabaygaas ayay ku jiraan waxaana tiriyey abwaanka lagu magacaabo aadan carab markan su-aashu waa dhinaca yaasiin yaasiin su-aashan waa dabcan doorasho
su'aashii hore ama labadii su'aal ee hore way ka gedisan yihiin. Waxaana ay ku leedahay imisa jasiiradood ayay ka kooban tahay Great Britain? A. 5,000 oo jasiiradood. B. 4,000 oo jasiiradood. C. 2,000 oo jasiiradood. Iyo D. midnaba. Aan ku celiyo mar kale yaasiin su'aashan. Imisa jasiiradood ayay ka kooban tahay Great Britain? A. 5,000 oo jasiiradood. B. 4,000 oo jasiiradood. C. 2,000 oo jasiiradood. Iyo D. oo ah midnaba. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Imisa jasiiradood ayay ka kooban tahay Great Britain? A. 5,000 oo jasiiradood. B. 4,000 oo jasiiradood. C. 2,000 oo jasiiradood. Iyo D. oo ah midnaba. Jawaabta sax ina bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhow Yasiin. Adiga maasha Allah. Jawaabta aad isku day waa xarafka D. oo ah midna. Waa xarafka D. oo ah? Waana warcelintaad ugu dambeysay. Aad aad umahadsan tahay jawaabta ka bixisay. Maamisa haddii amaal ay ka faa'iideysanayso amaal soo dhow. Haddii aan ka faa'iideysto waxay noqonaysaa nambar A. Waa xarafka A. Aad aad umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay waa misax ah, waana xarafka A oo dabcan ay ku jiraan 5,000 oo jasiiradood. Waa inta jasiiradood oo ay ka kooban tahay Great Britain. Dabcan ka faa'iideysi ayay amaal heshay. Waan kugu hambalyeynayaa. Su'aashaadana sidoo kaleete waa su'aal dabcan doorasho ah. Waxay ku leedahay imisa dowladood ayuu ka kooban yahay Geeska Afrika? A. 4 dowladood oo kala ah Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti iyo Kenya. B. Soomaaliya iyo Djibouti. C. Soomaaliya. D. Soomaaliya iyo Ethiopia. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Imisa dowladood ayuu ka kooban yahay Geeska Afrika? A. 4 dowladood oo kala ah Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti iyo Kenya. B. Soomaaliya iyo Djibouti. C. Soomaaliya. D. Soomaaliya iyo Ethiopia. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo. Imisa dowladood ayuu ka kooban yahay Geeska Afrika? A. 4 dowladood oo kala ah Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti iyo Kenya. B. Soomaaliya iyo Djibouti. C. Soomaaliya. D. Soomaaliya iyo Ethiopia. Jawaabta saxna bixin doontid rajeynayso dhow. Haddii aan ku raaciyo su'aashan waxay noqonaysaa lambar A oo ah Soomaaliya, Kenya, Djibouti, Ethiopia. Aad aad umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay waa misax ah, waana xarafka A. Inta dowladood oo uu ka kooban yahay East Africa ama Geeska Africa waa 4 dowladood oo kala ah Soomaaliya, Ethiopia iyo sidoo kaleete Kenya. Amaal aan badan ku leeyahay. Markan dabcan waa Yasiin su'aashiisa. Yasiin, waa su'aasha 7-aad ee barnaamijkayga iyo su'aashaada dabcan 4-aad. Waxay ku leedahay sheeg magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Aan kugu celiyo mar kale. Sheeg magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Markii ugu dambeysay, sheeg magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Jawaabta sax ina bixin doontid ayaa rajeynayaa. Soo dhow. Jawaabta isku day waa magaalada California. California ayaa leedahay oo Mareykanka. Magaalada ugu fog waqooyiga dhulka. Haddii aragtida caasimada sheegi kartaa? Magaalada ugu fog caasimada hebel waddankaas caasimadiisa oo kaleeta caday kartaa? Kabul. Waay, aad aad umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay maa misaxa? Ayaa amaal diya ka faa'iideysanaysa? Haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa magaalada Cameroon. Magaalada? Cameroon. Cameroon? Cameroon waddan miyaa mise magaalo waaye? Magaalo waaye. City waaye. Aad aad umahadsan tahay. Waddan waaya. Jawaabta aad ka bixiseen labadiinaba maahan misax ah. Magaalada ugu fog waqooyiga dhulka waa caasimadda waddanka Iceland oo lagu magacaabo Reykjavik. Mar kale ku celiyo. Magaalada ugu fog waqooyiga dhulka waa Reykjavik oo caasimadda dalka Iceland. Markan waa su'aasha 8-aad ee barnaamijkayga. Waana su'aasha dabcan 4-aad. Amaal waxay ku leedahay sheeg magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay.
markii hore dabcan waxay ahayd waqooyiga, markana waa dabcan koonfurta. Sheeg magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, sheeg magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay. Jawaabta sax ah inaad bixin doontid ayaa rajaynaya. Soo dhowo. Haddii aan ku celiyo, waxay noqonaysaa South Sudan. South Sudan. Way aad baa umahadsan tahay jawaabta ka bixis maaha, mise haddii aad ka faa'iidaysanaysa Yaasin? Hadaa isku day waa caasimadda dalka Indonesia. Ay, caasimadda dalka Indonesia leedahay. Aad baa umahadsan tahay, waa soo yaro dhaweysay laakiin jawaabta saxda ama bixinin. Waa caasimadda dalka New Zealand, waana Wellington. Haddii aan mar kale ku celiyo, magaalada ugu fog ee koonfurta dhulka aan ku noolnahay waa Wellington oo ah caasimadda dalka New Zealand. Min hal su'aal ayaa idiin dhiman dabcan oo barnaamijkayga ka harsan guud ahaan laba su'aal, laakiin waa su'aalihii aynu u bandhigi jirnay ama su'aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada nagala soo qaybgalay barnaamijkayga. su'aashan waa su'aal isboortis, gaar ahaan footballka. Waxay leedahay, sheeg waddankii ugu dambeeyay ee ku guuleystay ciyaaraha Africa ama African Cup of Nations. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg waddankii ugu dambeeyay ee ku guuleystay ciyaaraha Africa ama African Cup of Nations. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, waddankii ugu dambeeyay ee ku guuleystay ciyaaraha Africa ama African Cup of Nations. Inaad ka jawaabi doontiin ayaan rajaynayaa insha Allah. Bismillah, magacaygu waa Iyaas Xasan Abubakar oo ka imaada degmada Berkeley, jaamacadda aad dhigtayna waa Horn of Africa. Su'aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waxay noqonaysaa, waddanka ugu dambeeya ku guuleysta koob Africa waddanka oo Senegal. Waa hagaag, aad uu mahadsan yahay Ilyaas Xasan Abuukar. Si sax ayuu kaga jawaabay su'aashii aynu markaasi u bandhignay saaxiibada barnaamijka nagala soo qayb galay. Waana waddanka Senegal ee dabcan xulkii ugu dambeeyay ama waddankii ugu dambeeyay ee ciyaaraha Africa ama African Cup of Nations ku guuleysta. Barnaamijkayga oo gunaandkiisa aynu ku sii dhownahay ayaan markan dib ugu laabanaynaa. Min hal su'aal ayaa u dhiman labada tartame ee Yaasin iyo sidoo kale Amaal. Markan waa Yaasin, maadaama markaasi isaga su'aalaha lagu bilaabayo, su'aashaada ugu dambeysa waxay ku leedahay Yaasin, waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontid, imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Aan kugu celiya mar kaleete, imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Marka ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Jawaabta oo sax ah inaad bixin doontid ayaan rajaynayaa insha Allah. Soo dhow. Daqiiqadii, imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? afar sekin. Aad baa umahadsan tahay jawaabta ka bixis maaha, mise haddii aad ka faa'iidaysanaysay? Haddii aan isku dayo maxay ma su'aali kartaa? Imise jeer ayuu garaacaa wadnaha nibirigu daqiiqadii? Saddex jeer. Aad baa umahadsan tahay, jawaabta ka bixisay maaha, mise waa hal jeer? Hal jeer.
inaysan mar kale idin hareer mari doonin ayaan rajaynayaa. Su-aalihii yaasiina ku eg, su-aasha ugu dambeysa ee amaal su-aashaad waxay ku leedahay, imisuu garaacaa ama gaarayaa xajmiga hawada uu aadanuhu ku neefsado sanadka? Imisuu gaarayaa xajmiga hawada uu aadanuhu ku neefsado sanadka? Markii ugu dambeysay, imisuu gaarayaa xajmiga hawada uu aadanuhu ku neefsado sanadka? Jawaabta sax inaan bixin doontid aan rajaynaya. Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa 300. 300? Waa adagtaa. Ay adagtaa, waxaa aad u maasan tahay. Jawaabta ka bixi samaha misaxa. Hayaa diya ka faa'iideysanaysan Yaasiin? Hal mar. Aad u maasan tahay. Adag jawaabta ka bixisay. Maa misaxa waa 5 milyan oo litir. Sanad maa dhowe. Waa 5 milyan oo litir. Waayahay tartankii ama su-aalihi aynu ugu talgalnay. Amaal Yaasiin ayaa intaas weeg. Gordo waxaan fiiri doonaa natiijadooda. Waayahay gunaanidkii barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Tartanka wuxuu u dhexeeyey Yaasiin Ibraahim Xuseen oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la tartamaysay Amaal Maxamed Axmed. Yaasiin, haddii aynu ku horeyno, maadaama su-aalaha laga jawaabay, uma suuragelin in wax su-aalaha uu dabcan si toosa kaga warceliyo, laakiin wuxuu sameeyey isku day aan markaas inaba caadi ahayn. Waxaa la tartantay Amaal iyaduna 5 su'aal oo la weydiiyey, 2 ka mida su-aalahaasi ayay ka jawaabtay, 1 su'aalna ka faa'iideysa ahaan ayay markaasi kaga warcelisay. Waxay ku guuleysatay tartankii oo ay heshay 3 dhibcood. Sidoo kale abaalmarin ahaan waxay heshay 2 milyan oo shilin Soomaali ah, maadaama ka faa'iideysiga wax lacag ah dabcan aanu hadda ahayn, maadaama feeskii ugu dambeysay ee tartankeenna aynu marayno. Waa idiin hambalyeynaya, hambalye Amaal. Sidoo kale Yaasiin ku hambalyeynaya, maadaama tartan dabcan aad tartantay weliba yacni su-aalaha aad in badan isku dayeys inaad ka jawaabto, haddaa nasiibka aanu kuu suuragalin. Hambali ayaan ku leeyahay. Tartankii ayaan intaasi kusoo gabagabayneynaa. Nabadgelyo.